السلام عليكم ورحمة الله وبركاته لمان بهذا كحرن جنال كينا كاثور تكنولوجي كسو دوادا مركل عشر كينا امتحانها برشادة فيديو ديتنكا عشر كينا وحا وكسابسن يهي sidee loo sameeyaa sound effect ama waa maxay sound effect haddii la qeexo waa codad yaryar oo la socda waxyaabaha dhaqdhaqaaqa ee muuqaalka ku jira waxyaaba dhaqaaqa shay markuu dhaqaaqay ama qoraal socdo ama sawir lasoo geliyo muuqaalka gudihiisa dhaqaaqa uu kusoo gelayo ayaa waxaa loo sameeyaa sound cod ayaa loo sameeyaa waxaan soo baranay animation text animation soo baranay waxaan baranay logo animation waxyaabahaas animationkaas ay sameynayaan waxaa la rabaa cod u qalma in loo sameeyo oo markuu shayga dhaqaaqayba cod u qalma la sameeyo markuu hal mar soo dhacayo animationkaas cod hal mar la dhacayo in loo sameeyo haddii uu socdo cod la socdo in loo sameeyo waxaase waxaa la yidhahdaa sound effect waxyaabaha dhaqaaqa mar walba lagu darsadaa marka cawad waa isla baranaynaa qaabka loo sameeyo waxaa laga yaabaa in badan aragtay shay dhaqaaqayo haddana cod sameynayo markuu dhaqaaqayo sidee loo sameeyaa in badan isweydiisa laga yaabaa marka hore waxaan isla daawanaynaa muuqaalka laga sameeyey sound effectiga kadibna qaabkii aan u sameeyey ayaa isla sameynayna haddii alla qadaro marka hore muuqaalka isla fiirino waxaad aragtaa qaabka uu dhaqaaqayo qoraal soo baxay waa soo cod leh dhag dhag wuu soo baxay sidoo kale kan kale waa kaas mid walba qaabka u dhaqaaqay ay ku xirantahay codka aad ku sameynayso mar walba oo cod aad isticmaalaysana waa muhiim sababta aad u isticmaalayso inaad og tahay iyo shaqada uu ku qabanayo haddii aad iska saarato wax muhiimada ma yeelanayo maxaa yeelay sound effectigan waa soo jiidaha daawadaha qofka muuqaalka daawanaya uu soo jiidanayaa hadduu soundigaaga iyo waxa aad sameynayso ay iswaafaqi waayaanne qofka marka helayo waxay la mid yihiin adigoona sound u sameyn oo kale qoraalada ayagoo soo baxayo laakiin aan lahayn soundiga waxaa tegaynaa applicationka isla tegaynaa waxaad diyaarsanaysaa muuqaalka iyo qoraalada markaad kalibyada iyo qoraalada aad soo diyaarsato marka hore muuqaalka shideynaa waxaad arkaysaa inuusan nehlayn markuu soundiga u lahayn kaas wax walba waa iska dhaqaaqeen laakiin waxaad moodaa inuu qofka daawadaha uusan markaas ku qanacsanayn waxyaabaha uu daawana wax xiise u lahayn laakiin markii aan soundiga u sameynay waxaad aragtaa in wax macquula oo meesha uga jeedayso markaas oo qofku soo jiidi karto marka waxaa sameynaynaa mid walba waxaa u sameynaya markuu dhaqaaqayo soundi la socdo ayaa u sameynaynaa soundiga waxaa kasoo dooranaysaa qaybtan ay ku qoran tahay calaamadda maqalka ama audioga qaybta musiga kasoo dooranaysaa kadibna waxaa sii dooranaysaa qaybta ay ku qoran tahay effects ayaa sii dooranaysaa markaad doorato halkan waxaa kugu yaalo qaybo badan qaybtan koowaad waa meesha soundiska markaad soo degsato ay ku geli lahaayeen qaybtan waa wixii aad gooni usii doorato markaa wax soo degsato ama inta aad ka hesho aad gooni u doorato qaybtan waa kuwa applicationka uu leeyahay way fara badan yihiin qaybta koowaad waxaa waaye qaybta faniga fast switchka cartoon machine ringing vehicle iyo intaas waa loo isticmaalaa mid walba waxaa isticmaali doonaa meel u munaasab ah markaan helno marka koowaad waxaa tegaynaa qaybta oo cartooniska waan baroobahaynaa mid walba waxaa arkaysaa inuu cod gooni u yahay markii fast switchka la dhaho
mid walba waxaa aragtaa in uu dhawaq gooniyu leeyahay. tusaale ahaan marka hadda midkaan aan isticmaalayno waa waxaa u isticmaal marka shay duulayo kale u isticmaalaynaa. waxaan sidaan oo kale waxaan biyo daadanayo kale water biyo daadanayo kale ayaa loo isticmaalaa. shay walba waxaa isticmaali doontaa markii aad u baahato oo positionkiisana aad joogto. tusaale ahaan hadda aniga waxaa isticmaali doonaa qaybta koowaad tagina calaamadan ushan waxaad ku aadinaysaa meesha aad dhigi rabto soundiga. tusaale ahaan qoraalkan markaa shido wuu soo baxay soo maha. markuu soo baxay meesha kowda ayaa dhigaysaa, meesha koowaad dhig. halkaas ayaa dhigaynaa. kadib codka soo dooro effects deh qaybta cartoon tag. marka cartoon tagto maqaladan ama kartoonada midka u macquulsan dooro. tusaale ahaan midka sagaalaad cartoon 9 oo kale noo door. okay soo dheh. kadibna qaybta koobiga taabo ama duplicate saa u taqaano. qaybtan waxay la mid tahay koobiga. duplicate deh soo qaad kadibna ku soo aadi qaybtan labaad. mar kale duplicate deh soo qaado. markaa qaybta kale ku soo aadiso kadibna muuqaalka soo shid. markaa soo shido waxaad middaa midka koowaad inaa codka naga daboolan yahay. midka koowaad gey kadibna codkiisa soo fur. okay mar kale soo bilaaw. halkaas mid walba wuxuu leeyahay positionkiisa marka qoraalka soo baxayo. halkaas laakiin midka u dambeeyo cod noocee noqo oo qaadan doonaa makuwaana ku cod yahay mise wuu ka duwan yahay. wuu ku duwan yahay maadaama kuwaas wax hal mar dhag soo dhaha ay yihiin cod lamida ayay qaateen. laakiin midkaan soo gudida uu soo galay waa in mid lamida loo keeno isagana. qaybta koowaad geesiisa isagana waxaad tagaysaa qaybta effectska kadibna qaybtan fast switch gal. haddana fast switch kasoo dooro waa qaybtan u hooseyso. qaybtan kasoo dooro use soo dheh kadib halkan soo dhigo. marka muuqaalka soo shid. marka soo shidno kow qaybta labaad qayb saddexaad halkaas ay u aragtaa soo maha. waxaad aragtaa in mid walbo sound gooni uu leeyahay. sidana waxaa lahaa sound effects. waa sida ciwaanka hore aad ku aragtay waxaa loo yaqaanaa sound effects. waxaan rajeynayaa in aad hadda kadib aan la yaabi doonin qaabka codadka iyo qoraalka la iskula socodsiiyo. waa si aad u fudud markii si loo fiiriyo sina way adag tahay laakiin waxaan rajeynayaa inaadan ka niyad jebin oo mar walba aad si qurux badan u samaysato. sound effects waa codad yaryar oo la socda waxyaabaha dhaqdhaqaaqa ee muuqaalka ku jira. waxa dhaqaaqayo kaliya qoraal ma noqon karaan. waxay noqon karaan sawirro, waxay noqon karaan icon sidan camal ah ay nooc ama sawir boorar kuu samaysan oo kale ama dad isdhaafaayo ay nooc ama baabuur diyaarado ay nooc wax walbo aad samaynayso sound gooni ayay leeyihiin. midka u isticmaali lahayd halkaas ay ka helaysaa waxaad ka weysa meesha sound dhigane
waa soo degsan kartaa ama Google ha noqoto ama meelo kale ha noqoto waa soo degsan doontaa hal mar aan muuqaalka ku celino qaabka uu samaysan yahay codka koowaad qoraalku soo baxeen kan labaad sidoo kale kan saddexaad kan afaraad sidoo kale waxaad aragtaa in wax walba ay aad u qurux badan yihiin hadda ay sidii hore ay ka duwan yihiin cashirkeena intaan ayuu ku egyahay wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh